kulan wanaagsan daawad iyo dhamaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Muqdisho shalay ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 100 qof ay ku dhinteen, tiraduna intaasi ka badan karto. Ku dhawaad 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka oo hakiyay heshiiska dhoofinta qamadiga Ukrain kadib markii uu sheegay in Ukrain ay weerartay saldhigga ciidamada badda Ruushka ee ku yaalla Badda Madow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta. Aan ku bilownay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhashay qaraxyadii xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso 100 qof, iyadoo intaasina ay ka sii badan karto, sidoo kalena tirada dhaawacu ay gaarayso ilaa iyo 300 oo qof. Qoysas ayaa jira weli goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen ka baadi goobaya ruuxda ama raqda eheladoodii. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxa ay safaf ugu jiraan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho si ay u siiyaan dhiiggooda oo ay ugu tabarucaan dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. Maxamuud Macalin Salaad waxa uu riixayaa gaarigii uu ku ganacsan jiray wiil uu adeer u yahay oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa boqolaal ruuxo waabarigii hore ee saaki ku soo jarmaaday goobta. Meesha qaraxa ka dhacay, hadda qarax musiibo Ilaahay keenay oo ka dhacday saakay. Wiil adeer u ahay, laba wiil, mid waa dhintay, mid waa dhaawac. Kabay meesha ku gadaayeen, hadda gaarigaankiisii iyo wixiisii meesha ka ururay, kabihiisii aan wadaa. Marka imtixaanka Ilaahay keenay, Ilaahay naga dulqaado. Wuxuu Ilaahay keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay inuu naga bixiyo musiibadan, Ilaahay naga qaado. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto in loo soo duceeyo oo Ilaahay naga qaado oo isracaa insha Allah. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday qaraxyadii ka dhacay iskoyska Soobe ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay wixii uu arkay isaga oo taagan halkii uu ku ganacsan jiray. Qarax shalay markuu dhacay, qolka sarifka ayaa dhex fadhiyey muddo 10 daqiiqo waxba uma jeedin. Markaa dibadda usoo baxna meed fara badan oo wadada daasan arkay, ama saaxiibayaashay oo wada shaqaynayn sida Cala Bidaar Gacal, muxuu ahay Sheekh Jamaal, madadkooda dabadda yiilan, wax laga sheegi kara oo qof bini'aadamah ay sheegi kara meesha mau oo la daawan kara meesha ma oolin adduun oo rugmato kale noqotay. Waxaa saakay burburka guryihii dumay laga soo saaray meydad. Cisbitaalada ku yaalla caasimadana waxaa buux dhaafiyay dhaawacyada. Dowladda ayaa sheegtay in dadka dhaawacooda uu culus yahay loo qaadaya caafimaad dibadda ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu magacaabay guddi ka shaqayn doona tirakoobka iyo dhaawacyada u baahan in dibadda loo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay saqdii dhexe gaaray goobta ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay qaraxyadaasi ay u badnaayeen rayid aan waxba galabsan. Nimanku waa isdiiday inaa dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qof aan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaaday isla imtixaanaadkii aad ka bacday, shahaadadoodii soo qaaday aad jaamacad aadid isla, kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooyo socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee kasoo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn. Ilaa hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Cisbitaalada caasimadda ayaa la tacaalaya dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, iyadoo shacabka iyo ciidamaduna ay bixinayaan dhiig si loogu badbaadiyo bukaanada u baahan.
waxaan joognaa Erdogan isbitaal ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed aan waxaan halkan ku bixineynaa dhiiga xogga dalka dadkii dhibaatooyinka ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadawga umada Soomaaliyeed oo u bartay daaynta dhiiga Soomaaliyeed aan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed marba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka qaraxyada ka dhacay iskooyska soo bee magaalada Muqdisho waxay mar kale sii kordhiyeen xasuusta murugada badan ee halkaasi ay ku asteysan tahay iyadoo horey qarax gaari oo ka dhacay ay ku dhinteen boqolaal ruux shan sano ka hor laakiin waxay su'aashu tahay ilaa iyo goorma ayaa xal loo helayaa qaraxyadan ay ku baaba'ayaan dadka rayidka ah cabdicasiis barrow v o a muqdisho dowladda ruushka ayaa hakisay dhaqan gelinta heshiiska dhoofinta qamadiga ukrain heshiiskan oo qaramada midoobay ay garwadeen ka ahayd ayaa u ogolaanaya ukrain inay dunida u dhoofiso 9 milyan oo tan oo qamadiya si loo dhimo qiimaha cunnada adduunka maraykanka ayaa tallaabadan cambaariyey wariyahayaga ibraahim xasan daanduray ayaa warbixintan inoo soo koobaya wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa sheegtay inaysan damaanad qaadi doonin badqabka maraakiibta xamuulka ah ee ka qayb qaadanaya hindisaha qaramada midoobay iyadoo sabab uga dhigaysa ka bixitaankeeda weerar ay sheegtay in dowladaha aan duuliyaha lahayn ee ukrain ay ku qaadeen maraakiibta badda madow ee ruushka ee xeebta krimiya ee la haysto ruushka ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhacay subaxnimadii hore ee sabtidii shalay hase yeeshee ukrain ay beenisay weerarkaasi ku dhawaaqista ruushka ayaa timid hal maalin kadib markii xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres uu ku buuriyey ruushka iyo ukrain inay cusboonaysiiyaan heshiiska badarka madaxweynaha ukrain volodimir zelenski ayaa tallaabada ruushka ku tilmaamay mid la saadaalin karo waxaana uu moskow ku eedeeyey inay xanibtay maraakiibta sida badarka tan iyo bishii sebtembar ee lasoo dhaafay sida ay tabiso wakaaladda wararka ee a b waxaana uu sheegay in 176 markab oo raran ay ku sugan yihiin badda kuwaasi oo sida in ka badan 2 milyan oo tan oo badara tani waa isku day cad oo ruushku ku doonayo in dib loogu noqdo khatarta macluusha baaxadda leh ee afrika iyo eeshiya zelenski ayaa sidaasina waxa uu shalayto ku sheegay khudbad muuqaal ahayd waxaana ugu baaqay hay-adaha caalamka sida qaramada midoobay iyo G20 in ay jawaab adag bixiyaan oo ka dhan ruushka madaxweyne jo biden ayaa wariyaasha kula hadlay delaware waxaana uu ku tilmaamay go-aanka ruushka ee uu ku joojinayo ka qaybgalkiisa heshiiska haruurka ee ukrain mid laga xumaado wuxuuna sheegay in uu sii kordhinayo gaajada ma jirto wax mudnaansha ah oo ay leedahay waxa ay samaynayaan qaramada midoobay ayaa wadaxaajood ka samaysay heshiiska waana dhammaatay ayuu yidhi biden afeenka qaramada midoobay stephen ducharek ayaa waxa uu sabtidii shalay isna sheegay in qaramada midoobay arrintan ay kala xiriirayso mas-uuliinta ruushka ducharek wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan dhinacyada ay ka fogaadaan fur kasta oo wax u dhimaya hindisaha badarka badda madow kaasi oo ah dadaal bini-aadminimo oo muhiima oo si cad saameyn dhab ah ugu leh helitaanka cunto ee malaayiin qof oo adduunka ugu dambeyntiina codbixiyaasha reer Brazil ayaa xadda maanta u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada ee ku-celiska taasi oo u dhexaysa madaxweynaha iminka talada haya ee ka soo jeeda xisbiga garabka midig ee Jair Bolsonaro iyo madaxweynihii hore ee Brazil oo isaguna ka soo jeeda xisbiga garabka bidix Luiz Inacio Lula da Silva. Wareegii koowaad ee doorashada oo dhacday horaantii bishan ayaa ahayd mid aad la isugu dhowaa oo ka duwanayd sidii la filayay, iyadoo da Silva uu ku guuleystay 48% codadkii la dhiibtay halka Bolsonaro aanu ka fogeyn oo isaguna helay 43%. Waxaa la isla dhex marayaa in Bolsonaro laga yaabo inuusan aqbalin
natiijada cod bixinta maanta haddii aanu ku guuleysanin. Waxaa ku andacoonaya in mashiinada cod bixinta elektaroniga ah ee dalku ay qaldan yihiin. Muddadii Bolsonaro uu xilka hayay waxaa la arkayay isagoo ku jeesjeesaya cudurka coronavirus, xitaa kadib markii uu cudurku isaga ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah kaymaha roobka ee Amazon ayaa sidoo kale la burburiyey intii uu xilka hayay. Haddii Da Silva uu guuleysto, waxa ay guul cajiiba u noqon doontaa hogaamiyihii hore ee dalka, kaasi uu xabsiga loo taxaabay sanadkii 2018 isagoo lagu eedeeyey laaluush. Waxa uu soo dhammaystay 19 bilood ka hor intii aysan maxkamadda sare burinin xukunkii sanadkii hore. Waxaa loo arkaa in uu mas-uul ka ahaa in malaayiin reer Baraasiila uu ka saaray faqriga intii uu madaxweynaha ahaa. Cod bixintu waxay soconaysaa ilaa iyo 5 galabnimo, natiijada codayntana waxaa la ogaanayaa saacado kooban kadib marka la xiro cod bixinta. Wagaag daawadayaal, gudahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii ebeydmo, waa mascadiya dhammaan babahda qubanaha VOA wadu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.